بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وتلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال ستوديو كويالا لندن داوودي الكسور دواد برنامج كمدة برنامج جدا ظاهر كلا دهاتان وأنو كسور قادة نقلب كانوا إسلام نهلا وذا قبل شدة برنامج كأنه واحد كسر بسيا جودان بس في ديار إنت دور شوين كا دلك الصومالية لبادا كون يوكوبي لباتن كا يدا دور شدن وديار جرو جدا مرحلة كلا دوان وصومر علي سبب دنا إيجرين وقت يكلا دوان يملك كلا دوان أي أمو قتي مركلا في ريو بليه وجودن بين حالكو سو ونكسنان يي قارهان تاني انتي لسلا قاري شيسكي لبادا كونيو كوبيو لباتن كي تدبيو لباتن كي مي الدولة دا فدرال كما ملقا بلده دا قبل كبنادر او اها قابكي يسيد اللو مارينو يي وديقة دا اما وجيدك اللو مريو قيد سعود كدور شوين كا هدي تهي دناعا بارلمان كا لبديس اقل اي وليبة مدحوينها اي كدن بيسا iyadoo hadaba 72 kii meey qalinka lagu duugay lana kala tagay goboladeena lagu laabtay barnaamijyada halka ay ka sii socdeen ayaa dib loo soo laabtay si markaas wixii go'aansha ay jiray iyo wixii kale ee wax laga bedeli karo iyo qaabka la soo wareysanayo bil ka dib 82kii June iyo waliba 92ka June ayaa labadaba la fadhiyay magaalada Muqdisho haday tahay dawladda federaalka maamul goboladeeda iyo gobolka Banaadir shirka waxaa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya engineer Maxamed Xuseen Roble dabcan باهي واي جرتا اي قبي كران ما مولادا قار اي وليبا مركلا فيريو وحكا بدل اي قار عطان كران اي وحكو كوردين لكي وحا صولاني وحا ايهين وحا اي لغاو مارمان كتاي مروالبا اسكو عرقتين لغا هادا يدو لمران سنين لكالا تغو وراكي وقدن بي وحا يشيغن اي امو غتين لبادي مالموت اي لسودا في او اهي تشالي يا مالكي مانتا ها ان ارموه اي قمانايين او لدونو يا ان لسي سعدو وحيابها العرب نبي كرنا وحا كميدا قدون كادنا عدور شدا ايو حقا توابر كيسا ايو كولان كيسا او لو قوندو يي مالنتا وقدن بيسا بيشا جون لبادا كون ايو كوبيو لباتنك الا شانتا بيشا تدبادي جولاي لبادا كون ايو كوبيو لباتنك كدب إن هوليه اللي سيان بقادو الرموه أي نغدان إن لي سد ياري يقابك إي سيدة دورة شدا هدي أي تايا أقل كا سارة إي كدبنا أقل كاوسي إي كدبنا اللي سميو قدو ندي إي لبدا أقل كدبنا قابكا سلو سعودو أي دو مرول بل إيغي يو قابك إي سيدة وحلو دا إيري نغوط السيوا فقس ندام كي شرعيغا أي دون عدنا آن لدورين إدنا آن وحيد اللي دوتين قيلا دانينا آن كسو يرين قودان بمركلا فيريو مامول قبالة ديدا تاسي وارمها فدرالك إي مامول قبالة ديدا شعبك هي قبائل لدى أي قاركود وحي مالميه وقدن بيهي موجينيين سلوك أي قبان لكن أن لأوغين هلك أي كاكينين معايا لي سلوك واجري كرا ومرول بأو وحل قبان ايو طبعا إذا وحتواني سو أركي سين لقعان بدي حين ايو لكن وحا هو انتيا قبائل كدق الصومالية قبول أي دقيهن وضيال أي ليهن قبيل كستا وضيال أي متلية طبعا هدي وضياش قبيل كاسي أي اسكو دوبيهن ودمانتود اسكو عرقتي أي كيهن waxa ayagu ay xaq u leeyihiin iyo waxaanay u lahayn dhibaato ma dhici karto laakiin waxa dhici karta qabiilka laftiisa ee reerkaas uu ka kooban yahay inay labo iyo saddex qayb ay noqdaan taasuna ay keento si gaar ah inay ayagu wax u raadsadaan ama si gaar ah loo kala xidhxuto taasuna ay keeni karto in saluug uu yimaado oo qabiilkaasi markaa leeyahay ninkaas ama gabadhaasi anaga nama matalaan oo arrinkaas looma dhama oo ah midda Soomaaliya la degtay waxaa laga rabaa odayaasha iyo qabaailka guud ahaan dalka Soomaaliya inay arrinkaa ka fiirsadaan inay ku waana qaataan balowgii iyo qeyladii iyo walaahowgii la soo maray sanooyinkii la soo dhaafay iyo doorashooyinka qaar iyo maamul goboleedada qaar wixii ka dhacay dabcan reer kasto isku duuban ciidama dhexgali karto laakiin reerku hadduu asagu kala filaqsan yahay waxa imanaysa in duldulelo laga soo galo ay yalato barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan waxaan ku sheegay inay dhici karto dad aan gobolada u dhalani inay u xuslinayaan inay goboladaas saameyn ku yeeshaan xildhibaanada ka imanaya arrintaasina arrin wanaagsan maaha adduunka waxaa caama in meel kasta oo wax laga dooranayo dadka deegaankaasi ayagu ay madax bannaan yihiin haddii ay tahay qof iyo cod iyo haddii ay tahay doorashada sida Soomaaliya dadban oo iyadoo dadban lafteeda la doonayo in qolo kasta meesha ay degto qofka ay soo xulanaysaa uu ahaado qofay iyagu wada wataan laakiin waxaa dhici karta qabiilkii laftiisi inuu saddex qofood kale wato taasina waa dhibaato hadaba labadii maalmood ee la soo dhaafay arrimuhu siday ahaayeen federaalka iyo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir macallimuhu waa aqoonyahan isla markaana afayeenka xukuumadda Soomaaliya isaga ayaa hadlay markii labada maalmood kulankooda la soo gabagabeeyey warbaahinta ayuu la hadlay macallimuhu muxuu yiri bismillaahi raxmaani raxiim golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 82 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho
شركاس أو شركة دومينية رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلة أي وحكة قيب قلي مدحوين ياشا دولة جبل ديدا مدحوينها بونتلان سعيد عبد الله الدني مدحوينها دولة جبلات كجل مدوك أحمد عبد كارية قرقور مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام مدحوينها قفر قلب الصومالية عبد عزيز حسن محمد لفتقرن وحاسيده كله قد كفوان أرجع كقيب قلي مدحوينها دولة جبلات كهير شباب العال عبد الله حسين يسيده كله قدوميها قبل كبنادر أي أثناء قب جوجها شركاس مدحدو أي كهل ليسي أو لوجها اللي أرمها دور شوينك أي أقوه الرين أجنده وحى وها أي كهل ليين وربحين هرمركي لقسم يوحي كده بيجيس كي هلكن أي كوي عشان تضوي الوطن كيمي أو أي إسكو ريسن إسكو حجور ريسن ليين وحي كسو كرداي شركاسي سيدو كله وحكم إذا أرنتا أما شقادة على تلياشة guddiga farsamada ee golaha wadashiga qaran ee arimaha doorashooyinka ka shaqeynaya sidoo kale waxa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aad loogu dheeraaday oo la falanqeeyay marka arinta laga hadlayna golaha wadashiga qaran waxa uu isku raacay in murashixiinta ma qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 400 konton taasoo ay codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka isla markaana ay tixgeliyeen golaha wada tashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka sidoo kale waxa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo waliba jadwalka doorashada oo la soo saaray jadwalka doorashada golaha waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah koow tababarka iyo doorashada gudoonka gudiyada waxa uu dhacaya 30 Juun oo ah bari ilaa 5 July waa tababarka iyo doorashada gudoonka gudiyada ay sameynayaan ee waa gudiyada ka shaqeynaya doorashooyinka labo doorashada aqalka sare waxa la qorsheeyay inay dhacdo 25 July ee sanadkan 2022 sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxa la diyaarinayaa 23 July afar soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15 July ilaa 10 August 2022 shan doorashada xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10 August ilaa iyo 10 September lix dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada gudoonka labada aqal waa 20 September 2022 sida la qorsheeyay ugu dambeyntii doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10 October 2022 kaasi waa jadwalka doorashada waxayna taabarbar socotay magacaabis uu sameeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya markii uu arkay go'aamada heshiiska 27 May 2022 qodobkiisa 3aad ee hanaanka xallinta khilaafaadka gobolka Gado xubintiisa C oo qeexaya magacaabida gudiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka oo aysan ku jirin Jubaland markii uu tixgeliyay baahida loo qabo in la dardar galiyo geedi socodka doorashooyinka markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran koow mudane maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha ee rishabeelle labo maxamed cabdiraxmaan dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka puntland axmed madoobe nuuno wasiirka wasaaradda qorsheynta ee koonfur galbeed soomaaliya iyo aadan cusmaan xuseen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee galmudug qodobka labaad xubnaha gudiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta iyagoo la tashiyo la sameynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso qodobka saddexaad gudiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii May 2022 qodobkiisa saddexaad qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waana uu saxiixay wabillaahi towfiiq
وهجاج أدبو ما تسي هاي أفيانكا حكومة دا معلمو وشرحيي وحيابي يقدم بي لبدي مال مود إيو دنع فدرالك يمامو القبلة دا إيو وحيابها لصو ساري إيو قدام با قدية دا ضدك الصومالية تدبو حي كورسو قيان قابك إيو مالمرين تعرمهاس يدو قوح وينو أجر مركة لفيري قدام با بلشدة قبلة دا قارنا يمامو القبلة دا إيو كباهين قار كاترسان ضدك أحسلين يرقي دو مربئين النقدان حلبان دا أما أقل كسره أما با أقل كوسي لكن وحيدات كسوغيان سي عدالة أوغناك سنوان قيلة لهين إنه يوحول با مركا يكوقب صومان بيين الله كريم داود فكر كاغا فيو كدي باسيدادو عرقتيد هنانكا جيد سعودكا إيسو ديارين تدورشوينكا لابكون يو كوبيو لاتن إيا دالك صومالي عرقتيدادا لينك التليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلو السلام عليكم عليكم السلام سودو مقع عقالكا جوكتيد معي وحاوي عبد الله حسين إبراهيم وحان جوجا مقالة عاصمة الصومالية مقدشو أدبان كوسو دوين يا والله سعطا إن أي كولان سنايين قد هنبا فدرال كمام القبلة دا قبل كبنادر إيو قد يو وضتشي غارما دور شوينكا أرنتا كورن أرقت هذا أقمد ديقا أدبان كوسو سلام يا أدي دمان ورباهين تا تي فيغا يونيفرسالي شقالو هذا دمان ها أدبان أول السعودي كل وحاملين الصومالي ويدلنا ويكورسو غيسي قد ديقا wada tashiga qaran uu hoggaaminayo oo shirkad duumiye ee ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble een Soomaali wuxuu dhamaan shacabka Soomaaliyeed waxay wada jir ay ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ee waqtigeedu ku dhacdo een waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku kortay ama ku dhalatay burburka Soomaaliya mar walba iyo saacad walba ka rajo qabo dalku inuu hagaago mar uu noqon doono Soomaaliya mid ah aadiyad dhamaan shacabka Soomaaliyeed waxay soo dhaweeyeen mar walba diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan wax walba ay soo saaraan maamulka maamul goboleedada iyo dawladda federaalka kaliya waxay shacabka Soomaaliyeed rabaan in doorasho dhacdo aqmadiga markan ka soo laabto intaas jadwalka doorashada ee la soo saaray maanta soo saaray gudiga waa jadwal macquul ah sida fikirkeena ah waxay shacabka Soomaaliyeed ee besugaya jadwalka inuu yahay jadwal dheer oo dheereeyeen ba maamul goboleedada maadaama 27-dii May lagu heshiiyay in dalku doorasho ku dhaco 6 maalmo 3 maalmo dib u dhacay isqabqabsi aagweed waxaan rajaynaynaa dhamaan siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed in jadwalkaas oo dhaqan galo tusaale ahaan jadwalku wuxuu ku bilaabanayaa Birito oo 3 June ilaa 5 July oo gudiga inuu toobar qaad waxaan ognahay doorashadan aqmadiga inay tahay doorasho u baahneen in toobar qof loo siiyo waa doorasho 2016kii dhacday la yaqaan habdhaqankeeda la yaqaan qaabka loo soo xulay ergooyinka la yaqaan sida doorashadu u dhacayso ma ahan wax cusub oo toobar lagu daaliyo ama la qabto waxa iska muuqato waa qaab laakiin dadka halkaan ka dhaxgalo dadka xil soo xulay ما aha dadkii doorashooyinkii hore wa maamulay waa dad cusub ee dabcan murano badanana jiray waxay u baahan yihiin in la tusaaleeyo qaabka iyo sida iyo nidaamka la rabo in la raaco si aan barito loo murmin arinta maxaa ku diidantaa adiga aqmadiga waa sax waa dadku way cusub yihiin aqmadiga waxaan ognahay dadkii inay yihiin dad iyo aqoon yahaan wax bartay wax la qaban doonana shaqada la qaban doona aqmadiga waxa weeye erga in la soo xulo ergadii in hab raaci loo sameeyo ergadii in la diiwaan gelin la qoro ma ahan wax sidaas u sii buuran oo u baahan in qofkii u baahan tababar loo siiyo ama waqti ku baxa waxaan rajaynayaa tababarka waqtiga loo qoondeeyo inuu ku dhaco tababarka waqtigiisa in waqtiga loo ergada loo qoondeeyo inay ku dhacdo in gudiyada doorashooyinka iyo dhamaan sida gudiga loo qoondeeyo habmar abraac doorashada in dalku ugu dhacdo si 10ka October 2022 oo dalku u yeesho madaxweyne cusub aad ama tuntay wa ku soo dhaweeyay adigoo Muqdisho jooga oo horeeyay barnaamijka linka kale ee telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu ha aad baan ku soo dhaweeyay magacaaga halka joogto walaal intee jooga garam magaalada Mandera joogtaa ma la socotaa waxyaabaha xamar ka socda iyo shirarka wada tashiga sidii waa tacay ama soo dhaweeyay haye Masha Allah waan soo dhaweeyna dadka reer Mandera sidee u arkaan doorashooyinka Soomaaliya Masha Allah adbu maatiya Mandera wuxuu bari ee Kenya ayuu joogaa waan ula socdaa waxa ka dhacaya iyo shirarka sidee u socdaan
لينك كلاية تليفونك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عقب مدقة وكسلامة هذه تي في ينفرس التي في مدلا ميدان كوسو قدبري يا مقعا قال كاتشوكتيد عقب مدقة ودنجري نور حاجي وحانجو قبل كبني عدل آدياد سيدا تي في قابي سيدا وارك تا دنجري أرن كان إيو شركة مانتا سودا مادة إيو حيابها اللوبة لامي والله دن آلا ومرو البابا وحنسو دوين إن معناها وسفهن إيو دورشوين كهور لو قاضي إنك استوى أذى واحد عندنا دين مش كفهمه اللي بدقله مركه ووحفي عن رجاء دوفي عن واحد ما أنت ملاقيه كرو عبسي لما قبوا ما أنت محاجة عدونه قرمي وحلاص مين كرا قرمي عدون تا مركه ووحول بوا سحر منه وهاك ده كم مقدسه دجن ويفربديهن عرقتيه كلا دوم بيكقبان دورشوا ينكا واسير جو حد والله هذا جو حاد كل ما أنت هذا وحي الغد واقعي dad koodan aad ay u soo dhaweynay intaan aniga ka warhaayo ilma aha qofkii maanta hadda intaan wax ka bixin kara ama waxyaabo oo aragti xun qof ku maleysan karo waa ma aqaano meesha uu la aadi lahaa dalkan meeshii loogu talagalay jihadii ugu fiicnayd waa la isla jaan qaaday maasha Allah waa soo dhaweynayna waa arin fiican waa wadanka meel fiican loo jihay wadanka inuu doorasho aado xilliga loogu talagalay uu dhaco wax weyn ma aha wax saddex bilood hatta haday dheerato iyadoo doorashada lagu gudbiyo haday dheerato hatta wax saxsi weyn ma qabso aad iyo aad uma tintay aad uma tintay adigoo jooga Muqdisho leenka kale ee telefoonka salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh hello hello salaam aleekum salaam barakatuh ha aad baan ku soo dhaweynayaa walaal magacaaga halka joogtid walaal magacaygu waa Abshir Maxamed jooga Mombasa soo dhawow ka waran aragtidaada shirkii wada tashiga labada maalmood ee doorashooyinka Soomaaliya walaal xagmadiga aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa shirkaas waxaan ka soo baxay najiitooyin fiican iyo habraac la isku raacsan yahay inkastoo ay jirto warar suuqa ku jira oo sheegaya in ay jirto isbeddel la rajaynayo in la sameeyo laakiin isbeddelkaas waxaan leenahay wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay aqbalaysa maahan waxaan magaalooyinka ku isheegay magaalada ku jirto oo wararka suuqa ay sheegayaan in la rabo in la dhimo magaalooyinkii doorashada ee ahaa labo meelood in lagu qabto dowlad goboleed kasta in la sheegayo hadda in la rabo in hal isugu soo celiyo midaasina runtii waa nasiib dar haday dhacdaan leenahay marka insha Allah waa uga digaynaa dadka arrimahaas ku shaqada leh aad iyo aad uma tintay waa fikir wanaagsan iyo aragtidaada leenka kale ee telefoonka salaam aleekum waraxmatullahi wabarakatuh hello hello salaam aleekum ha walaal codkaaga leenka kale salaam aleekum aleekum salaam ha soo dhow walaal magacaaga Ahmed Shukri Hassan xagee joogtaa galkacyo soo dhawow galkacyo joogtaa ma la socotiin reer galkacyo kulanka ka socday Muqdisho labada maalmood ee wada tashiga aad iyo aad galkacyo doorashada ma looga diyaar garoobay mise arrimo kale ku mashquulsan yihiin maasha Allah baan ku leeyahay haye maxaa galkacyo ka waran xaaladda ka waran iyo doorashada iyo aragtida galkacyo waa wanaagsan tahay waa nabad waa barwaaqo caanaha waa la daaqsaa nabadgelyadu waa waa cirkaas anagu waa fiicanahay idinku seetii anaga xaggeena bashbashii barwaaqiyo bariis caana leh doorashada qaabka loo maamulayo markaad maqasheen maxaad tiraahdeen reer galkacyo wax alla wixii wareega oo soo kordhaya oo haddii maalinba meelba joogtay aad baan ugu faraxsanahay magarad aad iyo aad aad iyo aad shacabka reer shacabka aadna wad iyo wad dhamayso
hadda haaji oo lays ku jirana oo saaxiibkayna waa salaama yaa reer Johor baan isla ahayn markuu Johor ka wariyaha anu bal cad baan ka shaqayn jiray ma garas maasha allah ciyaaraha gobollada iyo markii la tegi jiray waay markii la dubari jiray stadio koonidka cusub oo maarag xamar ku yaalana maalintii la furay waa sawiray sabtan iyo shan kunbuu qaada aad iyo aad nin xoogaala baa tahay maasha allah ugu dambeystii markaan ku weydiiyo gaalkacyo qaybta galmudug iyo qaybta puntland doorashooyinka isku aragti may ka yihiin mase way ku kala duwan yihiin meel kasta oo dadku joogo wixii caqli leh oo dareen wadaninimo leh oo dadnimo ku jirto aad baa loogu faraxsan yahay wanaag baa iska daba imaanaya dadka caqligaa u siyaaday aqoonta u siyaadaysa adduunkuna dee waa la socotaadoo waxa weeye anigu meelo badan hadda waan maray waxa weeye isku qabood iyo isxalood dadku ma wada noqonaya laakiin khayr iyo abshir iyo waxaan filaynaa wanaag baan filaynaa aad baana u waafaqsanahay ma garan haddaan ugu dambaystii kula kaftamo dadka soomaaliyeed qaar ayaa waxay qabaan haddii wax walba magaalada gaalkacyo la isku raaco oo loo dhammaado laga midoobo soomaaliya waa midoobaya arrintaas ma qabtaa adigu yo arrintaas waxaan malay gabay hore aan hortaagan oo dadku dhegaysanayaan oo ah mudug wiil jooga rabe uma xilqarin hadiinu kuuna yahay garta gaalkacyo iyo yaa u garna doona yaal burburinayo guri hameen noolba waxaasaa suuqa noo galay ma garato aad iyo aad laakiin hadda waxaasi way ka baxeen hadda waxaas waa ka baxeen caradu caadi weeye nabad weeye ilaahay wixii sida waana ducaynaya oday waa yeelanahay waxaan leeyahay oo khadka aan usoo galay waxa weeye ilaahay barwaaqo iyo bashbash inuu wax maanta nooga saaro khayr badan ilaahay noo siyaadiyo dalkeenu xor noo noqdo anu nin wadanayaanahay oo aad usoo shaqeeyo oo weliba haddii la kuuna waxyaaba badan kasoo shaqeeye marka aad iyo aad baan u jeclahay qof alla qofkii khayr sheega ayaan dhigaysa una duceeyaa ilah inta ku howlan allah u fududeeyo nacam allah ku nabadgeliyo idinkana waxaan leeyay ajar allah idinka siiyo xiriirkiina aamiin aad aa umaadsan tahay waa ku faraxsanahay annagoo isgaranayna inaad khadka soo geshay adoo jooga magaalada gaalkacyo farxad gaara bay ii tahay inaan kula hadlo aad baad umaadsan tahay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hallo wacalaykum asalaam ha soo dhawo walaal magacaaga halkaa joogtid xaaji waxaan joogaa jijigan joogaa magaciigana waa hilaal maxamed cumar aad baan kuu soo dhaweynayaa ka waran wadatashigii xagga federaalka iyo maamul goboleedda gobolka banaadir ee maanta soo idlaaday maxaa kaaga baxay wallahi fikir fiican baa iga baxay inkastoo walaacaan ka muujinayay hir shabelle ha maaragtay ka qayb gallaantooda maanta maaragtay marka dambena markay miiska wada hadalka soo fadhiisteen aad baan waxa weeye aan usoo dhaweynay maanta waxa weeye shirka wuxuu ahaa shir hayaha ummadda soomaaliyeed loogu tilinayaybu aniga ahantii fikirkan aan ka aaminsanaynay si fiican marka in nuxur fiican nuxur fiican oo soomaali meel gaarsiin kara inuu ka soo baxayna waanu wada dhegagsannahay waxaa aad loo ammaanayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ee garwadeenka ka ah doorashada injineer maxamed xuseen rooble oo loo arkay dulqaad badan iyo waxyeerin iyo isu keenid si aan kala tag u imanin fikirkaa ma qabtaa adigu anatu aan hore usoo dhawaynba waan la qabaa fikirka waan qabaa in lagu taageero ra-iisul wasaaraha inuu hawshan waxa weeyaan daadaheeyo laguna garab istaago maxaa yeelay soomaali hore bay u mamaado waxay tiri far keligeed fool ma maydho aad iyo aad marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan haddii aanan miiska wada tashiga inta la imaada la wala hadlin oo waxa weyaan wada hadalka u noqdo mid waxa weeyaan isdhigaysi ku dheehan isla markaana talada waddanka ay ka wada goodo dadka oo siyaasiyiinta ay ka wada goodo dadka waxgaradka ka wada goodo dadka waxa weyaan aqoonyahanka ay ka goodo waa wax muhiima in la dhegaysto cid walbo fikirka talada ku darsanaysa oo waxa weeyaan miiska wada hadalka inta imaada talada ku darsanaysa waddankan qaabkii loo hogaamin lahaa iyo qaabku ku heli lahaa doorasho saxa oo isla markaana ummadda ay ku qanacsan tahay oo ummadda waxa weeyaan hogaamin karta kolley fikirka ahaan annagu waxa weeyaan aad baan usoo dhaweynaynaa oo waan ku taageersanay ra-iisul wasaaraho inuu maaragtay hawsha uu hogaamiyo uu hogaan u noqdo isla markaana waxa weeyaan uu noqdo dadkii waxa weeyaan ummadda u horseedi lahaa wanaag u horseedi lahaa u horseedi lahaa waddada saxda ah oo waxa weeyaan ummadda ay ku heli lahayd adeeg saxa aad iyo aad ugu dambaystii reer jigjiga waxyaabaha ka dhacaya xamar iyo doorashada soomaaliya ma la socdaan mise wax kale mashquul ku yihiin aad baa loola socdaa waxa weeye maxaa yeelay ummadda waa wada ummadda waa wada mid waxa weye waxay ku kala duwan yihiin ma laha waxay ku kala duwan yihiin oo waxa weeyaan hadda jiro ma jiro
marka aad baa loo soo dhaweynay soomaaliya inay nabad noqoto. Hadday soomaaliya nabad noqoto, jijigna nabad bay noqonaysaa. Hadday jijigan nabad tahayna soomaaliya nabad bay noqonaysaa. Waxa soomaaliya dan u ahan baa jijigana dan u ah, waxa jijiga dan u ahna waa soomaaliya wax dan u ah. Marka labada dhinacba aad baan usoo dhaweynaynaa anagu. Aad baad u mahadsan tahay. Maaha markii ugu horreysay saan filayo barnaamijyo kale aad ka qayb gashaadoo jigjiga jooga, waan ku salaamayaa. Waa Universal TV studio London barnaamijka doorashooyinka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid? Aniga qolee faashaa walaal la yiraahdo, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Soo dhaweey, waa la socotay wadatashigii federaalka iyo maamul goboleedyada gobolka Banaadir ee arrimaha wadatashiga doorashooyinka. Si wanaagsan. Maxaa kaaga baxay? Maxaad ka aragtay halkaa markaad aragtay warka la soo saaray? Wallaahi inii uu ilaahay waxa qeyrqada nagu toosiyo. Marka anigu marka waxaan ku leeyahay waa way wanaagsan tahay, sidii hore way dhaantaa, sidii hore way dhaantaa ma garas. Waa gartay. Marka waxay kasoo bixi doonaa ilaahay baa og, laakiin sidii hore way noo dhaantaa. Marka wax qeyr qaba ilaahay naga siiyo. Aad iyo aad u mahadsantahay oo jooga Muqdisho, waa ku salaamayaa laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxma, yaad tahay? Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga halkaa joogtid? Ay tahay, magacaygu waa Nuur Maxamuud Maxamed oo kaala soo hadlaya deegaanka degmada Mirjeele. Waa hagaag, ka waran arrintan wadatashiga xagga doorashooyinka ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay shalaya maanta. Wariye Cabdixaaj, aad u mahadsan tahay. Waan la soconay doorashada iyo wixii ka socday ayaantan, siba heshiiskii hadda markuu dhex maray, kadibna maalmahan ay wadatashi dambe dib la isugu laabtay, maanta uu ka soo baxay warmujiye. Intaasoo dhan markaan fiirino, dee annaka haddaan dhallinyarada nahay, u mala in mayna wax weyn inuu ka soo baxay meeshaana, dee qolo un dantooda raadsanaysa iyo qolo kaloo iyadana dee ayaguna raba in kursiga ay fuulaan unbaa suloo lamahaya. Dhallinyarada soomaaliyeed baanu haddaanu nahayna wax rajaa kama muuqato. Waxaan isleenahay 2016 wixii dhacay wax lamida iyo wax kasii daran unbaa dhici doona. Sababta haddaan kuu sheego haye haye wado sababta haddaan kuu sheego doorashada sidee ayay noqonaysaa, horta balinaas weydiina ayaa muhiima. Maxaa dhacaya guddiga doorashada hadda la sameeyey? Hadda waxaa la sameynayaa madaxii guddiga doorashada ayaa la sameynayaa. Markii maalmahan oo dhan waxaa lagu loomayaa oo loola ugu weyn bal guddigaas sidii aan ku qabsan lahaa, guddoomiyaha aan ku qabsan lahaa oo aan u heli lahaa ugu yaraan awood aan u heli lahaa. Qolada halkaas ayaa markaan ay saarantaa. Laakiin halkaa jooji, halkaa haddaad joojisid, galmudug oo kale ama Hirshabeelle ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Puntland, marka la joogo oo guddiyadii doorashadu ay joogaan heer federaal iyo heer maamul goboleed, dadka iyagu wax raadsanayaa sidee ku heli karaan? Indhabaa ku jeedo, waa la wada arkayay. Wallaahi dadka raadsanayaa waxay ku heli karaan. Horta dadka raadsanaya, horta dad mateli karaa ma yihiin dadkii hadda dadka oo dadka deegaankoodii kasoo jeeda oo maaragtay oo wax walba maaragtay la dhigma ma yihiin, oo dadka deegaanka mateli karaa horta ma yihiin inaa isweydiino waayo. Halkaa ii kaadi marka, halkaa ii kaadi. Adiga nin dhallinyaraha taa aqoonyahana, deegaanka aad ka soo jeedid, odayaasha aad isleedihiin waxba idin maamulayaan, kalsooni ma ku qabtiin mise mugdiyaa jira? Wariye agta xaja aada u mahadsan tahay. Bal inaa isweyd waa su-aal aada u muhiim oo fiican. Odayaashu rag baa xaraystay, waa qolo walba nin bay waxa waaya barisaaro leedahay oday waa la soo wadanayaa, wixiisa afka loo gelinayaa, meesha la geysanaa kursiga ku fadhiyaa, meeshaas waxaa la leeyahay nagu sug, markaan kuu yeernana imow meeshana soo gal, sidaan isku ogeyna noo samee, intaas unbaa la leeyahay. Hadda odayaasha sidaa sameynaya, maxaad isaga hor bixin weyseen? Iminka weli lama gaariya. Haddaa dad ka taqaanin maa qaqabatiin iminka adinku, maxaad isugeysaan? Cagta aja aada u mahadsantahay. Anagu ma aan haysano, waxaan ku qaban karnaa awood aan ku qaban karnaa dhallinyaro soomaaliyeed. Dhallinyaradii laftirkeedii ayaa ninba waxaa la leeyahay ayadii lala kala laaluushaya oo leeyahay war adiga ha dhaqaaqin oo waxaaga ho war adigana ha dhaqaaqin, in la isku imaado oo dhallinyaradii oo isku danteeda ka tashta waa laga soo horjeedaa. Waxaa dantii waxay noqotay nin walba inuu nin raadsado oo uu ninkaas maaragtay dhallinyaradaasi dhallinyaradii oo iskugu timaada awood ka soo horjeeda aysan noqon,
inuu saas sameeyo oo dhalinyaradii u kala ilaalsho marka qaladku wuxuu ka jirayaa dhalinyarada iyo odayaasha deegaanada ka soo jeeda taas marka eedeeda cid shaqo kulihi male waxa weeye waa dhalinyaradii iyo odayaashii oo la kala xaday marka waa inay iyagu dib isugu laabtaan ka dhiganta aad baad u maadsantaa oo kusoo dhaweynaya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hallo asalaamu calaykum waalaykum salaam aad baan kuu soo dhaweynaya magacaaga halkaa joogtid magacaygu waa xasan cali canshuur waxaan joogaa nairobi cagta xaji ma la socotaa doorashooyinkii qabanqaabada mise nairobi bucshiradaada un baad mashquul ku tahay waa la socdaa waana dhegaystaa social media haya soo dhawow maxaa kuu baxay wadahadaladii iyo wadatashigii labadii maalmood shalaya maanta iyo xamar waa dhowahay walaalle cagta xaji haye telefoonkay kala socda soomaaliya telefoonka kala socda haye soomaaliya soomaaliya liyo dad aan dantooda oo danta shacabka iyo danta dhalinyara ha waa hagaag waan ka xumahay nairobi waa ka go-ay waa igu soo laaban doonaa soomaaliya dabcan dadka dantooda ayo wax un wuxuu soo wadaan qiyaasayaa aragtidiisa laakiin isagaan si weynaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh cagta xaji aad iyo aad mid lamid a soo dhawow magacaaga halkaa joogtid magacay waxaa maxamed cabdiraxmaan maxamed oo ku magac dheer maxamed america ma fahanta maxaa ku magac dheer tahay maxamed america maxamed america maa joogtaa adi marka americaan jooga ha oo maasha allah awel maa jeclaa jirta inaad tagtid yaraantii jeclaan jira ma fahanta aad iyo aad soo dhawow sidee u aragtaa arrintan ee wadatashiga iyo doorashooyinka wallahi si wanaagsanaan u arkaa wadatashiga iyo doorashada laakiin waxaan dhihi lahay barnaamijkan la yiraahdo horta soomaaliya waxaa ku dhacay cudur la yiraahdo qabiil ma fahanteen aad iyo aad an hadda american ku nool waxaa ku nool ilaa iyo 300 million baa ku nool ma fahanteen ma jirto wax la yiraa dad kala sareeya ma jirto ma fahanteen dadka dhan waa wada samanyay ma fahanteen aad iyo aad qofka markii la dooranayo aqoontiisa iyo bulshada muxuu u qabtay ayaa lagu doortaa ma fahanteen si fiican marka aniga waxaan la yaabanaa cudurkan horta goormaan ka baxaynaa maalin walba telefishinada waxaan ka arkaay qabiil dowladda dhaleecaynaya ma arkin shacab isku wada xirano dowladda dhaleecaynaya waxaad arkaysaa maanta qabiilhilibla maanta jir jiraay qabto dowladday dhalaaciyeen oo waxbaa ka maqan marka arrintaa markaa fiirisid waan sii daynaa qabiil hebel oo dowladda eedeynaya oo leh waana la dhacay laakiin isla qabiilkaas qaar ka tirsan ayaa iyaguna barnaamij kala wata marka qabiilku markuu isagu kala tago meeshu is eedeyn lahaa ama dowlad ama maamul goboleed ama shakhsiyaad buu eedeeyaa iyagu maadaamay isdhaceen oo ay kala dhuunteen maxay dadku u eedeynayaan ay kula tahay waxay ila tahay mataqaanaa meeshan waa qof walba mashruucu wataa ma garatee mashruucu wataa ma ahan shaksi oo dadka u shaqeyna ma aha labaad waxaan soomaalida weydiinaya siyaasiyiinta weydiinaya maxaa kusoo kusoo beegay madaxda soomaalida inay laba qabiile marka isku bedelaan in la isweydiiyo ma fahanta kumanaan qof baa jirto aqoon leh oo waddanka samada tixin bakart balse mar walba maxaa aranay laba qabiil oo hoggaanki isku qabsanayo oo ayaga isula dhiibayo macnaa waxaad ujeedaa 4.5 waxaa laga soo dhex saaray 2.5 yes ma garatay talabaad intaas intay jirto soomaaliya isma raacayso qoladan la yihahdo somalilan ma soo noqonayan fahanta waxay usoo noqonayin way cadaalad ma arkaan fahanta anaga cadaalad kuma dhaqan way waxay sanad walba arkaan laba qabiil oo isbedelayso adi america joogtaa intaasoo kunoo mile atlantica dhinaciisa kale labadaas qabiil ma sheegi kartaa waa aad oola sheegi karaa labada qabiil waa daarood iyo hawiyo hadduu daarood noqdo madaxweynaha ku-xigeenkiisu hawiyo bal u fiirso adii kasoo balow cabdiqaasim waa un daarood hawiye daarood hawiye bal adi ii sheeg kumanaan milaayiin soomaali baa jirto aqoon leh ma kuwaas chanes la siiy hataa shacabka markaad u fiirisid cudur baa ku dhacayo cudur yeeraa qabiil doorashada hadda soo socotaa 2021 aan ku jirno ka waran haddii ay qolo kala timaado uma malayna qolo kale maa smagad hadday imaad hadda dadkii xanuunsanaa oo mataqaan waxaa laga dhaadhicin inaan kala sarayno ayaa mataqaana hadda waxay sii ogiin warbal u fiirsa markii raswaalo dhaca ninki imaanay sii ogiin fahanta ninki imaan doono way sii ogiin shacabka way la socdaan waa cudur hayman waa wax nalaga dhaadhicin fahanta waa qalbiga la geliyan fahanta marka daawey u baahan tahay arrintaas aha haddaad ingiriisad ku noosha ana maraykana ku noola bal u fiirsa waxaa jir dad soomaaliya jirta oo aqoon barta laakiin maraykanka ku nool senator ha noqdeen hadday noqon lahayd 4.5 in maraykanka looga dhaqmo ilaahay ku dhaasa ilhaan cumar intay booskay kasoo galeed intay gaar leed mana darajada ay kasoo gashay aad baan kuu fahmay waxay meheleen dabcan sax aad baan kuu fahmay waxaan rajaynayaa 4.5 laftiisu xalaal ma ahayn
حقنا ما هين حلب على يري لكن سقي على سيف الفري ها فرصة أنا كيف أجلس واحد الشعب كنا أشج وردولة مركي بربرتي واحد مقلد وأنا نوقي المقصد أنا حق بنوقي المفاند أنا سياسي ميجي ذات سياسي نكمل سجد لكن مركي دولة بربرتي دولة دي أود ويرد وأفريقيا ويرد ما أمين سأنا لبق خبيل درت بربرتي وجو خبيل هذا سومالي إسكما أتكهران قبيل كأكان كرم مشرت ما قرته مركز سيد الله أركي ولا فكر واحد أمضى وأمض دين توه خط قبيل خجل واحد للسماي سيستم كان 4.5 بالسماي حد وارد مجالك استقبل بعدهش أديت هدويل كبيده وجوه قرأوا كمان قام كرم مدح كان قرأوا وجوه بيده واحد كمان قام كرم كان حمر وجوه هرجس واحد كمان قام كرم وواحد سيستم أنا قرأ ده عيي وإنا كنا ولا ما قرته حير واحد قارتي عنصرية يو متغنى كلا قريب سنة وان سكر سنة وان كوكر سنة درسان كنا قنا وقابن أنو الله لكن دنيا هرمتي حرب أنت يضيع حتى كان خاص نصو إيج بل تينا أرك تينا نحن معنا وينجب بدين حد ندلك هنا إمادنا وشقوق صدنتان ما قرته لما تن مليون هل ورشة لك شقيس مان أنا قال لما تن مليون بلنا شدالان هاي سنة لك شدال كيو وقرر يا كوهير ما قرته أبغى ما تنتا أديك أمريكان شو جحن رجينا يا rag badan oo kula mid ah in nidaamkan 2.5 key 4.5 key bedeli doonaan ee noqon doonto maxaa taqaana iyo dalka maxaa u qaban kartaa aad baad u mahadsantahay kartidaadana waa kugu mahadcelinaya leenka kale assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkani waa universal studio london barnaamijka doorashooyinka soomaaliya iyo cagta haaji assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa gaag daawadayaal fikirkiina sidaad u dhiibanaysaan ma sha Allah waa qaab aad u wanaagsan qofka ugu dambeeya ayaan rajaynaya inaan siiyo fursad kadibna barnaamijkan soo gabagabeyno adinkoo fikirkiina ka dhiibtay sida quman iyo sidaad u aragtaan wada tashiga dhexmaray xagga federaalka iyo waliba maamul goboleedka gobolka Banaadir iyo geedi socodka dhinaca doorashooyinka 2022 iyo waxyaabaha la damacsan yahay in la meel mariyo leenka kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hello hello salaamu calaykum Soomaaliya iyo aan caadi ها ولال غابي غابي تي في عقت حاج إيجا غابي إيجا غابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة أدبن كوسو دويني يا مقعقة مقعقة عبد على محمد حقيت شوك تاولال مقدشو وهقاك سيدادو أركتا وذا تشيغا ما انت كوسو إدلا هذا مقدشو وهقاك وكحمو وكقعي هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبا كوسو دوين يا ولال قفكي وقدم بياد نغونا يسابين دي الله كريم مقا عاقي يالكا تشوكتيد. وحان شوكا. اسكدا كا تي فيك اسكدا تليفونك تليفونك يقال سوحا قي. كوفر أفريكا واي كوفر أفريكا كوفر أفريكا. عمر ميا عمر سو دوو. عقد عمر واي عمر واي. أدبا كوسو دوين يا وانكو فامي TV-gu awl kugu ma dheeraa jirin galabta waa kugu dheeriyay xaalku ma qumana waa sidee aragtidaada iyo wada tashigii xamar hadda telefoonka aan la kulmay markaa telefoonkaas kala qadkii ugu wareerinayay markaa TV-ga aan waan ka fogaayay waa ku soo dhaweynaya maxaa ku baxay markaa fiiriday wada tashigii soo idlaaday wallahi hididiil fiican baa noo ifayso insha Allah ta'ala aqto madan barnaamijkan aniga uu dambeeyo hididiil fiican baa horta noo muuqato insha Allah shirkii si fiican buu ku dhamaaday waxaan rajaynayaa Soomaali macnaha inay macnaha qalbigeeda ay macnaha isku qaboojiso ay macnaha waxyaabaha hadda ay qabanayso dhanba ay macnaha iska hilmaamto oo loo diyaar garoobo wada socod iyo latashi iyo isla socod adiyad marka la fiiriyo jadwal ayaa laga dhawaajiyay tababar ayay galayaan qoliyaha gudoonku arrimuhu ilaa October baa laga dhawaajiyay ma isleedahay waqtigaas waxba ku dhamaan karaan aragtidaada hadda la yiraah yaa ilaa October baa la yiri nidaamku ha socdo doorashada xagga labada aqal iyo madaxweynaha iyo ilaa October arintaas ma lagu dhamay karaa waqtigaas ay kula tahay aqta codkaadu xogay ugu yir maatri raado raale waxa la yiri ilaa October ayaa waxa soconaya gudiyada iyo doorashooyinka labada aqal ee madaxweynaha October in la doorto arintaas waqtigaas ma lagu dhamay karaa ay kula tahay hadii dadar fiican Soomaalida ee macnaha daacad wada noqoto oo dadar fiican hoosh la geliyo insha Allah taala waxa u maleynaya rajada macnaha inay fiican tahay in macaan lagu qaban karo aan rajayn aad baa rajadu fiican tahay aan u maleynayo in lagu qaban karo ugu dambeystii South Africa joogtiin ganacsataa tiin ma sha Allah
warar ayaa jira suuqa ku jira dabcan hadii qiiq baxaya daba shidan waxa la leeyahay dadka qaar inay lacag dadka siiyaan ay rabaan arrimo noocaas anagu ma hubno waa aragtidooda haddii South Africa ganacsatadiina lacag la soo weydiiyo dadka lagu laaluushay ma dhiibaysaan taasi waxa weeye kutirikuteen weeye lacagta kutirikuteen weeye anaga waxaan dhiibnaa dadkii wixii lagu caawiyo soomaali wixii macnaha ay waddankeeda ku darsanayso unbaa macnaha waddanka wixii lagu horumarinaya dhiibnaa maana wax nin aan ku taageerayna ma dhiibno sida runta ah aad baan kuu soo dhoweynayaa cumar adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijyo kalena ugala qayb gashay daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay waxaan ka cudur daaranayaa dadka fursadda aan helin iyo kuwa telefoonka uu ka go'ay dabcan waxaan ku kulmi doonaa biidnillaahi kariim barnaamijyo kale barnaamijka waxaa soo saaray cabdulla cumar muniir waxaa farsameeyey saaxiibkay cabdixakiim alfaqi iyo cali naaji iyo weliba axmed daahir afaaro anoo maxamed axmed xaaji cagmadhigaa waa soo gudbiyey tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariim intaan u yarahay intaan u weynahay inta jinkaya waa dhammaantiina meel kasto aad joogtaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.